dan ya qulbadiisa waxay iska yaad kharaskatoor iyo Soomaali waxa tiri neefki diidmaqa maqaabku meel dhaqan ka daya waxyaal weesaya waxyaal aan qof mas'uul ah ama sir Soomaaliyeed hayo ku hadla ma isla leen arrimihii oo loo xilsaaray goolka mas'uulka hadaniisa kama hadlin dhibaatadaasa gobolkaas qaba intaasi dowladda Soomaaliya ka weyn ma uusan sheegin ayala aan loo baahnayn waxaan tiri baqasha ciidamada Soomaaliyeed iyo mudujo iyo arrimaheedu isku waashay laakiin ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa nimankan oo diiday doorasho qof iyo codaha shicibkii Soomaaliyeed inay codkooda ay dhiibtaan ay diideen doorasho kale ay dalbadeen way diideen nooc kastaa dalbadeen way diideen marka ulajeedkooda waxaa weeyaan in imaaraadii kenya dalkii ay ka yimiyeen ay qaataan waddanka arbistaan oo dowladaana ayna dhegaan oo lagu kala tago ayay rabaan ujeedkooda waa intaas soomaali maxamed iyo tala annaga inoo taalaan nimankaan aan iska qabanno qoloyinkan oo isku sheegaya mushaariciinta gudaha mushaariciinta iyo labada madaxweyne isku sheegaya jubbaland iyo puntland waddanka waa inaga iibsadeen waddankan dowladaan bay ka rabaan in imaaraad ay qaataan iyo waxay rabaan kenya waa ujeedaan wax kasta soomaali ay waddo way diideen ayagaana diiday marka soomaali maxamed iyo dalkeena aan difaacanno intaasaa taliga anoo magacayga ah cabdicasiis cali bare oo maantana nasiib u yeeshtay in halkan igu wareystaan shabakada shabeelle anoo ku hadlaya weli magaca dadka gurbajoogta ah aad iyo aad ayaan ugu xunnahay aragtida uu madaxweyne tani uu ku hadlay dalkeenna waa u baahan nahay caruurteenna waa u baahan yihiin madaxweynaha haddii lagu dhego wax horu soconaya ma jiro waxaa loo baahan yahay in gacmaha la isqabsado dowladda way naga wada dhacaysaa hal qof keliya maahan laakiin haddaan lugaha ku dhigno wax horu soconaya ma leh halala fadhiisto hala wada hadlo waddanka waa weyn yahay qowlado meel buu maamulka iyo mas-uuliyiintiis ka haya marka fikirkayga ku saabsan aragtida dani ma aad baan uga xunnahay maaragtay in uu saa u hadlo soo mas-uul ah waxaan ka filaynaa haddana inuu wax ka bedelo kale insha allah hadalkiisa kolley halka uu salka ku hayo waa aragtida guud aan ka wada hadlayno aragtidana dadkii bulshadii maanta maasha halka ku dhaqan annaga ah dowladdii wadahadal iyo tunaasul wax badan way samaysay asigana hadalkiisa waan dareensannahay weli xorkufta ku jiro wax isla soo jaanqaadi karaayna ma ahan waxaan leenahay oo gaar ahaan uu siambareyna hadalladii ka soo yeedhay xalayto deni wax hagaagsan maaha wax madaxweyne ku hadla maaha wax madaxweyne hiris la soo taaga maaha sidaa ayaan ogeysiinaynaa waa laga yada qasoonaynaa wixii waxgaradina way ka xumaanayaan waxgaradka culimmada caaqiliinta garaajada salaadiinta intadeeduba baaq baanu ku soo jeedinaynaa inaanu ninkaasu cidu matalaajirin inuu wuxu sheegay kalaajirin madaxweynihii puntland iyo hadalkii uu ku hadlayay waa hadal sumcaddiisa iyo qaab siyaasadeed iyo qaab nin mas-uul ah oo dal iyo maamul goboleed hogaaminaya uu ka hadlo oo ummadda soomaaliyeed u qalma aysan ahayn ummaddana ay dantooda iyo dalkooda ay garanayaan madaxweyne xil buu ku imaadaa waqti dani wuu ogyahay xasan sheekh maxamuud inuu muddo lix bilood ah loo kordhiyo haddana guddigan farsamada muddada 120 maalmood wax cilmi ku dhisan muddo iska dhammaan karta doorashona oo la ysku wada ogol yahay oo hore u saxiixeen oo dadban lagu aadi karo way tahay laakiin doorashadii dadbaneedeba ogolayn waxayna dareensiinyihiin in loo guulaysanayo mucaaradkana muqdisho waxaan walaalaheenna madaxweynaha ka hor usoo maray dalka soo hogaamiyey aan u sheegayaa in dalka shalay ee hor u soo hogaaminayeen in ay maanta ayagii markay kuraasta saarnaayeen dowlad xisbiyo ku mucaarad ah oo doorashada dhaheen guddigan waa qaldin yihiin aa magacaawdeen dhaheen ma jiraan wanaag baa doorashada lagula geli jiray wax la buuqayay wax banaanbax oo hub wato oo lagu soo dulsameynayo ma jiri jirin marka dalka shacabka dantiisa inuu garto qaranka soomaaliyeedna loo dareemo in ummadda soomaaliyeed uu kabadan dhexeeyo farmaajona uu yahay madaxweyne qaranka soomaaliyeed haddeertaan xilka haya doorashona xilka lasaga qaadi karo muddada 3 biloodna ahna hadduu guushu libinta ku helana ilaahay baa u gartay haddii libinta guusha uusan ku helina nin kale soomaaliyeed dalkuna goormaan dhaqaalihii dalkeenna qaadan doonaa annaga kismaayo ayaa dulman oo macdantii kenya ayaa qaadanaysa ciidan gada jooga galmudug way joogaan birshabeelle way joogaan
koonfur galbeed way joogaan, Kismaayo way dhex joogaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Marka in dalka la mudfumaasaqo aan ummadda Soomaaliyeed been loo sheegin. Hadalka been waxaan rabaa inaan ka hadlo. Markaad dadka bini'aadanka wax ka sheegaysa adigu shaatigaagaa la fayday. Beni gobolka uu jooga wixii dantiisa ahaa kama uusan hadlin. Hadday ahayd deeq waxbarashaa iga maqan, hadday ahayd mucaawinada adduunka, hadday ahayd dowladda waxaa dowladda dhexe waxay ku taakuleynaysay oo xaq ahaa. Wuxuu hadalkiisa u badnaa gobolka Gado iyo Muqdisho. Hadalkaasna mid dadka Soomaaliyeed qancin kara maaha. Wuxuu uga joodana waa la ogyahay. Waxaan qabaa aniga ninka dulmiga wada ummaddan Soomaaliyeed oo masaakiinta oo miisaska bannaanka la taalla oo canjeeradooda meesha ku gadanaysa. Ninka dulminaya Ilaahay baa ka qabanaya. Ilaahaygana abuurtay waa daalcanaya, asagaa ka qabanaya. Waxaan leeyahay dowladnimada Soomaaliyeed kuma xirna Imaaraad iyo Kenya. Dowladnimada Soomaaliyeed iyo qarannimada Soomaaliyeed iyo qabka Soomaaliyeed waa jiri doonaa. Inta diidan ayagaa taariikhda iska hadlaynaye waxba Soomaaliya kama qaadi karaa. Waxaan leeyahay Soomaaliya ha guulaysato. Doorashada waxa weeye xaqiiqada markaan kuu sheegay doorashada waxaa la yidhi nimanka ugu dambeeyey oo gobollada iyo magaalo madaxdaba ka tegay waxaa la yidhi doorashadii waxaa lagu soo gabagabeeyey isku raaceen. 120 maxay qiimaheed u dhanta? Waa wax yar. 120 in qof loo dila ama laba qof loo dila ama magaalo loo burburiyo ma dhantahay? 120 kadib waa tay sharaa furmaasha mid kala imaan kara. Haddii kale oo dadku jeclaadaanna asagaa soo noqonaya. Waxaan qabaa nimanka doorashada diidan ma aha aragti Soomaaliyeed waxay ku shaqaynayaan. Waa aragti kale, waana wada ogtiin inay sidaas tahay oo lacag lagu dulwado oo lagula wareegayo qaarna ay rabaan dhulka annagii baddaanada inay qaataan. Ilaahay baan ka magagalnay dadka Soomaaliyeedna maskax iyo caqli ay waxa ku arkaan waa leeyihiin. Aad baad umaadsan. Ale wixii ka soo yeedhay dani aan ra'yi ahaan waxaan u arkaa inuu naga dumi rabo magaalada Muqdisho yaan u arkaa oo inuu ummadda dagaalku kiciyo rabo. Ummaddan dagaal waa ka soo daashay, xabad waa ka soo daashay. Ma rabno inaan dib u noqono 1991 dhibaato kale aan rafaad kaa galno. Wax walba waa hadaa lagu dhammayn karaa. Midda kale aan waxba aaminsanayn sideedaba. Dadka sharciyada kala googooni walba madaxweynaha tiri la yidhi. Ummadda fikirkaas keentay, ummadda inay ka dhex shaqaysay isku dirtay keentay. Waddankan waxaan rabaa hal madaxweyne, inta kale waa inay gubernatoriyaal noqdaan. Si ay Soomaaliya iskugu dumato, sii buu waxaan la hadlayaa dhalinyarada soo koraysa. Waa inaad mustaqbalkiina ka fikirtaan. Inaad odayaal waqtigooda soo qaatay oo taymkooda soo dhammaystay, hadalladooda inaad tixraadaan idiman waxbaa soo barateen, aqoonaad leedihiin, aqoontiina ku shaqaysateen waaye. Aad ka baxdaan nin jeclaysa qabiil oo isku dumataan wadanimo, waqooyi ilaa sawt aan isku xirnaano. Marka gacmo wadajir bay wax ku qaban karaan. Marka inaan isdhex galno, gacmaha isqabsanno. Marka dani waxaan ugula dardaarmayaa ummaddaas ku dirin waddankan aanaga dumin. Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta magacayga waxaa la yidhahdaa Faad Cabdulaahi Maxamed. Haddii aan ra'yigayga qiyaaso, xaqiiqatan waxaa maanta nasiib darraa aan ku tilmaami karaa mas-uul loo doortay dowlad goboleed loo doortay oo ilaa 8 gobol sharciga dastuurka caadiga u qorayo inuu madaxweyne u yahay ee Puntland. Waxaan nasiib darro ku tilmaamayaa in tii Puntland iyo tii federaalka la kala garan waayo waxa ay kala mudan yihiin, waxa ay federaalku ka mudan yahay iyo waxa dowlad goboleed ka mudan yahay. Sidoo kaleeto waxaan ka raali gelinayaa xaqiiqatan bulshada Soomaaliyeed ee siyaasiyiinta fructuriska ay luminayaan nin ama ay marin habaabinayaan ay jecel yihiin inay u isticmaalaan nin ra'yigooda daciifka ama liita. Sidaas madaxweynihii ugu dambeeyey xalay hadlayay Sayid Cabdulaahi Dani meeshii laga rabay inuu ka hadlo arrimaha quseeya Puntland
inuu waxa weeye gedo iyo iyo federaalka iyo dowladda madaxweynaha federaalka inay wixii isaga qasnaadeen oo wixii uu kala saari waayo waa nasiib darro. Waxaan ku tilmaamayaa maanta shacabka Soomaaliyeed waxay u bisan yihiin waa nabad, waxay u bisan yihiin inaan maanta dhiigdaaban in ku filan dhibaato in ku filan way haystaan, waana soo mareen. Maanta waxaa loo baahan yahay wixii lagaga samatabixin lahaa ama lagaga macnaha waxa weeye lagaga gudbi lahaa dhibaatooyinka mar walba soo noqnoqonaya oo mar walba dhacaya sidii horey looga socon lahaa oo caalamka la jaanqaadi lahaa. Laakiin maanta uma baahnin qabqablo siyaasadeed iyo wax maanta dhiig ku daato. Inta hurinaysa colaadda hurinaysa oo maanta jecel in dhibaato dhacdo ee colaadda ku hurinaysa waddanka, ilaahay anaga qabto waana uu leenahay, shacab masaakiina baa nahay. Dadkii hore waa loo qaxay, maantana in la qaxo cid yeelaysaa ma jirto oo qax iyo dhibaato iyo fuudo ee waddankii ka dhacdo. War inteenaa yar ee curdinka aynu macnaha waxa weeye ilaashana baana uu ku baaqi lahaa. Madaxweyne maamul goboleed dadkiisu caasimaad qabaanin oo u niyadsan yihiin oo nabadgelyo u haystaanin oo TC-ba daryeeli waayo inuu si kale ku daro. Xaqiiqatan waxaan u arkaa heedulu baan u arkaa. Magacaygu waa Bashiir Maxamed Cali, muwaadin Soomaaliyeed oo ahooyahan xabar jooga. Warkii xalbinkaa ka soo gelay war nin mas-uuliyad ku hadlo ma ahayn, war qof garashadiisu tamaam tahay uu ku hadlo ma ahayn. Si madaxweyne u hadla infacti waxaan dhihi karaa waxaa badbaado u baahan dadka Puntland in laga badbaadiyo noocaas oo kale. Marka Soomaalina la horkeynin jeedka hadalkiisu waxay ahayd caqli xumo, kicin, abaabul liyata dadka xamar hadiriraan wax noocaasa oo aysan dadkan ka bislaadeenba. Fahmisa Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadka aan account-ka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Account-kaaga iyo Mastercard-kaaga Premier Bank ayaad ku xiri kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaara oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Inta ay in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka. Premier Wallet.